injineer Awil Cali Xuseen oo shirkadda dhismaha ee Daryeel u qaabilsan suuqeynta iyo xidhiirka dadweynaha oo ka hadlayo goob shirkadda Daryeel ay ka bilaabayso dhisme masaajid oo labadaba qahyo Maxad Quraan ayaa waxa uu ka waramay dhismayaasha shirkadda Daryeel xilligan ay ka wada gudaha magaalada Berber oo ku tilmaamay kuwa casri ah. Injineerku wuxuu sheegay in dhismayaasha ugu tirada badnaa xilligan ay ka wadaan gudaha magaalada Berber ah kuwaas oo dhammaantoodba kuwa casri ah. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa ka mid ah hadalladiisii Daryeel Construction runtii farxad weyn bay noqotay inaan maxad kugu weynahay diiniga ha maanta ka bilaabayno Berbera maaha hawshii ugu horeysay aan ka qabanay waxa ka socda Berbera mashruuc waaweyn mashruucii ugu horeeyay DP Wall ee amadeerkii ahaasta kuna bitirna noqoto xafiiska dekedda maxay ahayto Al Khaliij Hotel Saahil Mall oo mashruucii ugu waaweyn ee gobolka ka socda runtii shirkadda Daryeel ba gacanta ku haysa kana insha Allah si fiican uga qayb qaadan doona maaha maxad kugu horeeyay iskuulka horeeyay iskuulada waaweyn ee dalka ee dib imiko soo kabanaya sida Dayax High School maxay ahayto iskuulkii Bulaxar han noqoto Cadaadle waxa soo iskuulaa runtii Al Irshaad maxay ahayto iskuulka sare Nuruddin ee Hablaha Ilaysi Secondary School runtii aqoon fiican baan u leenahay maxay ahayto shirkadu leedahay sawogtiin badhismayaasha maxay ahayto iskuulada lacagta qaraanka ay halka naga sheegay mooyaane runtii ee wadadu sheegeen mooyaane waliba mid kale oo gabadan waxa ka muuqato taa gacantayada iyo dhamaystirka maxay ahayto insha Allah shaqada waxaan aad ugu mahadnaqayaa barka Jibriil Xasan oo ah gudoomiyaha asli meedi ahna mulkiilaha Al Khaliij Hotel oo runtii aan u soo jeedinay inuu madam camishada oo weyn uu ka qayb qaatay iskuulkan oo xalatay lacag $10,000 ah isagoo waliba telefoon laga hadlay halka si jooga qudeeqay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ninka macamilkayga ah dhammaan waxaan rajaynaynaa insha Allahu Ta'ala isagana waxaan sheegnaa laalka saareen mid xaqiiqo ugu beddelo horumarka gobolka iyo maxay tahay gobolku soo socdaana dhammaan macaamiisha iyo dadweynaha maal gashanaya gobolka waxaan u sheegnaa in Daryeel Construction idii joogto waa gobolkii koobaad ee Daryeel xafiis may soo raacin horumarka imika waa gobolkii koobaad ee ka furato Daryeel ay ka dhisato xafiis ay leedahay 2004 weeye ay guuleeday xafiiska intan ka argeysay weyna dhishin insha Allah horumarka gobolkan insha Allah si qayb aan uga qayb qaadan doona insha Allah aad baan idin mahadnaqay dhamaantii salaam aleekum mubaarak nirig telefishanka caalamiga Star TV magaalada Berbera.